السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا كيما هي قدرين تمدنو ملك استوى هدا فهدو لدا إيدا على ذا باتكرة جوكتان سبح وناكسن قرب وناكسن يحبي وناكسن أختك استوى هدين تهايبة وناكسن كسو دوادة وربحين لدي قدن بيي أما أبلي دادي مركز تأيو غور كس تأيو حلي كس تبا آدنو غبرتين وحان إذن ودا شرق السعودية وقد عاي قدها مقالة دا عينبا كاس أو دحمري وسيركا أرماه قدها إمام الكماليشيات كاه لمقع بها السوماليلان محمد كاهين إيا عقال كسو جيدا بيش حابر جعلو حادبا محايتهاي محمد كاهين حبك وكوري جيي حابر جعلو وحان ربا وربحين حاساسي إنان إذن كدبقي لنا عكلنا وحان إذن ودا وسيركا حرمرينتا ريرميييغا أيا إساقنا حلكي لغا قادي كدي ماركي لسوق الحيي موقال حاليسانا لغا دوباي موقال كانا لوغييي موسبيحي سيدا درادينا وشغديسي وكواي حدابا وحان سوقاني موقال لغا قادي وسيركا حلكا بل إساقنا إنان إدلا وداغو أيان دونيا حالكا لنا عكلانا آن إذن ودو بيلدا جحاندولي أو كاترسان بياشا سولمدو أيا إساقونا شايا إن ديق ريب إساسي وحارانكا يحاي حدي وير لغو قادانا أي عواقب حمو دبار ديراتا أي كدلد نوتو بل موقالكا بيلدا جيحانا وان إدلا وداغو دونا حتى بنتينا نوغو ديقالين سيدي عددين واحد فلان هدان نوغو عصبتا سبسكرايب مسورده لن سيودك ساحبا فربادونا ونكسن سيدي إدن كوكرا وري هدي أن نولو وان إذن كما هد علنيا لايك تو مركز توحي نوتا هاي ديري قالين ملفوك فوق يسحاب فربادنا ويقارسينسا وحي تلاي تسالانا كومنت بخوصي أليا نقول سوداي كرتان كسو دوالة هدواء هدي أنكوه ريو شرق السودية وحساسي أيا كدعي قدها مقالة عينوا شركاس أو دحيو وسيرك أرماها قدها إمام الكماليشيات كاهلا مقعبها سوميلان محمد كاهين إيو أضيال عقال كسعودا بيش حبر جعلو مرحبا إنان إذن كسي هردعو وربحنتن أو فافاسن حدبا أين ودا داون قد دا بيش حبر جعلو يا كل اللقاتي وسيرك أرماها قدها سومالي لان محمد كاهين أحمد أو كسوغن مغالة عينبا كلان كو حوكتي سلاقري أي دادالا أنو سميني وحانو كوغاني إن او دارهانا لابا قضب كو تهنو دحي يا بيش يا وسيرك أو لسك ترحان بحيي isla markaana la isla qaatay in meel loo wada jeesto laba wasiirka arrimaha gudaha oo diidanaa tagniga beesho lahayd inay adeegsadaan ayuu u fasaxay waxayna taasi keentay aaminada ah in dhinacyadu isku jeedo ka noqdaan dhanka dagaalka beesha ku socda gudida beesha habar jaclo oo amba baxday degmada qoorluduga halkaas oo isugu tageen dhamaan madaxda dhaqanka beesha habar jaclo waxaana kulan saacado tiro badan qaatay la isku afkartay kow in beesho aanay wax nabad iyo xabad joojina ka haynin beesha dhulbahantay ee dagaalka ku soo qaaday laba kulanka ayaa muddadii uu socday waxaa lagu doortay laba gudi oo kala shaqayn doona taakulada ciidanka deegaanka iyo isku xidhka dhanka isgaarsiinta saddex beesha habar jecel ayaa isla qaadatay inay dagaal u diyaar garoobaan isla markaana ay daafacdaan dhulkooda xogaha aanu ka helayna deegaanka qoorluduga ayaa waxaa ku diyaarsan ciidamo ka badan 2,000 oo dadka deegaanka ah kuwaasi oo hadda gacanta ku haya gaadiid dagaal oo isugu jira tekniko baabuur dagaal iyo runtii waa warbixin si qarsoodiya looga helay maxamed kaahin ugu dambeyn waxa uu soo hubeynayaa beesha habar jecelo oo maalmahan maleeshiyaad fara badan ku soo daabulaysay magaalada qoriluud ugu dambeyn hub ayuu ku wareejiyey isaga oo taladana gacanta u geliyey kuna aaminay dagaalka ay soo qaadi doonaan halkaas waxa kaaga cad inay dhammaantood u diyaar garoobeen dagaalka dhana reer SSC haddii aan kugu gudubno halkaas aynu u soo laabano wasiirka horumarinta reer miyiga ee maamulka maleeshiyaadka la magacaabay Soomaaliland ayaa si fulxun loogu qaaday xilka haddaba maxay tahay sababta looga qaaday xilka kadib markii muuqaal si hoose looga duubay muuqaalkiina loo geeyay Muuse Biixi ugu dambeynna xilka laga qaaday bal markii koowaad aan idna wadaago muuqaalka sababay in uu wasiirku uu ku waayo xilkiisa iyo badan ma tahay waxaan waxa uu badan sabar jiray iyo badan
runtii waa muuqaalkan muuqaalka uu ku waayey xilkiisa kadib markii niman ilmaadeeradiiya ay kaamera hoos dhigeen ayna ka duubeen. Wasiirka ayaase xaqiiqada dhabta ah sheegay jabkii soo gaadhay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland kana soo gaadhay Goocaade. Wasiirku waxa uu sheegay in jab xoogani uu soo gaadhay, hase ahaatee Muuse Biixina uu qirtay in uu jab soo gaadhay. Hase ahaatee nimankan muuqaalka hoose ka duubaya ayaa haddana waxay weydiiyeen wiilka u dhalay Muuse Biixi ee Axmed Muuse Biixi. Hase ahaatee waxa uu sheegay isna inuu ku takrifalo awoodda aabihii, uuna weliba leeyahay dhalinyaro yaryar oo wuxuu rabo u soo sameeya qofku rabana u soo qabto. Isku soo wada duuduubo, wasiirku waxa uu ku hadlay oo dhan waa sax, in jab soo gaadhay Muuse Biixi, in beelaha laftigooda la kala yareynayo ama lagu kala badinayo dagaalka, ama sidii ay u kala dhinteenna beesha ugu badan dhimashadana uu sheegay wasiirku. Ugu dambeyn muuqaalkii ayaa la qaaday, waxaa loo geeyey keligii taliye Muuse Biixi Cabdi, ugu dambeyna xilkii ayuu ka qaaday. Dhinaca kale, haddii aynu usoo gudubno, Beeldaaje Xandulle ayaa afka ku dhuftay in dhiigga reer SSC uu xaaraan ka yahay, aana lana weerari doonin, weerarna lagu qaadi doonin. Waxa uu sheegay in haddii la weeraro cawaaqib xumo xun ay ka dhalan doonto, bal muuqaalka Beeldaajahana aan wada daawan. Baanka dhiiggooda waa naga xaaraan, oo meelkooda waa naga xaaraan, oo dhulkooda waa naga xaaraan. War cid baa iyagana ku dhex jirta, annagana nagu dhex jirta, labada reerna isku dhidhinaysa. Wixii Ilaahay garanaya Islaamaho, dagaalka dadka shacabka ee walaalaha, dhiiggiinu naga nabadgalo, meelkiinu naga nabadgalo, sidii aynu u wada daadi jirray oo u wada ooli jirray. Aynu noqonay yidhi waxaan ahayaa fayeenka Habar Jeclo, waa la noqon karaa, laakiin marka aad nin weyn tahay, waxaanad ahayn haddaad sheegato oo weliba dadka caydo, waa masaayiib. Waa Beeldaajiyaha gobolka Togdheer. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrin shaqaaqa ah oo waddanka ku soo cusboonaatay, waddanka iyo dalka iyo dadku toona aanay u baahnayn, taa oo faleheedu imika ay maalmahan u dambeeyey nagu soo noqnoqonayaan. Nin yidhi waxaan ahayaa fayeenka Habar Jeclo, waa la noqon karaa, laakiin marka aad nin weyn tahay, waxaanad ahayn haddaad sheegato oo weliba dadka caydo, waa masaayiib. Anigaan ku fogaanaynin, waxaan leeyahay arrintaa reerka horta marka hore waxaa ku hadli karaa guddida iyo salaadiinta ayaa ku hadli kara, oo cid kale ugu jawaabi kara. Dhulbahantee waddad aanu walaalanahay oo derisnahay oo laysku kaayo quuqiyado, dhibaato weyna aanay nadha xoolin. Arrintaa xaal iyo boolajis baan ka siinayaa, la leeyahay waa inaa iyagoo maxaabiista keentaan. Waxaa dhagahayga ay ku soo dhacaysay arrintaas waa xaal iyo boolajis. Reer walibana waa leeyahay dhankaa gaalo wax iska yidhaahda,
wixii aan guddida iyo salaadiintu aanay oran farinta beeda jahandulle waxay si toos ah ugu socotaa kaliya taliye Muuse Biixi ina kaahin iyo maleeshiyaadka lagu soo ururinayo qurulugu waxa uu sheegay in diiga dhulbahante ama diiga reer SSC uu xaaraan ka yahay lana weerari doonay haddii la weerarana cawaaqib xumo xun oo weliba daba dheeraata ay ka dhalan doonto runtii waxaa ku jira maamulkaas dad fara ku tirisa oo caqliga u saaxiibka rag fara badan oo hore ayaa sheegay in jabkii hore ay soo gaadhay maleeshiyaadka lagu ekaado casharna laga qaato dadkaana taladooda loo daayo wixii ay jecel yihiin iyo deegaanadoodana faraha looga qaado haddaan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga codsananaa subscribe-na soo dhe lana sii wadaag saxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.